waxaan rabaa inaan ka hadlo program. Maxay tiri program walaalo? Maha program meesha kiirish lama joogo, gaadhi kala jabi lama hagaajinayo, bira layslama dhacayo. Marka program, no, waxa weeyaan program. Heestaada cusub waxaad ka dhigtaa la kaxaaji program sidee ay kugu fududaato. Next time waad khaldan tahay. Khalas. Too much khalad walaalo. Fiiri khalad walaalo. Aad iyo aad khalad. Wadankii boqorad buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Job centerka ku xidhay adigu sida socotid. Program waa shay systemkii job centerka AIDA 999 AKA 999 baa ku xidhaya. Hadaad afka baran weydid, imaga Chinese baad leedahay, ku celceli.